Don Enrico, ¿cómo que he dado? Širka Valmahan küçülttüğü midiye olayla Somali'le nefes bindikim beni eritildi. Şirket dağsı Suif Bihidu Ohan u aragna inay tahay foolxumo iyo fadeexad musuqmaasuq oo soo ifbaxday. Shirkadaasi waa shirkad sida ka cad macluumaadka ku ay lagu baahiyey Dubai International Financial Center. Shirkad gaara oo saamiley weeye. Shirkadaas sida macluumaadka lagu faafiyey waxaa ka mas-uula oo director iska ah wasiirkeena wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Saad Xaaji Cali iyo wakiilkeena Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta Mudane Baashe Cawil Cumar. Waxaa kala xogeyn ka ah nin sarkaal oo la yimidisna wuxuu ka shaqeeyaa safaaradda Somaliland ee Imaaraadka oo la yiraahdo Cabdiraxmaan Xasan Cabdallah. Shirkaddu marka macluumaadka lagu faafiyey ciddii diiwaangelisay waa shirkad saamiley ah, af Ingiriisigana waxay tahay shirkadda nooca loo yaqaano saamiley. Wasaaradda maaliyaddu sida macluumaadka halkan ku qoran waxay ka tahay mid ka mid ah saamileyda shirkadaas. Cidda iskale shirkadda ama saamileyaasha kale kuma cadda macluumaadka shirkadda. Labada mas-uula ku qoran shirkaddu may sheegin, waxay sheegeen in ay leedahay shirkadda wasaaradda maaliyaddu, laakiin macluumaadka halkan ku qoran iyaguna afka ka sheegeen waa shirkad saamileya. Wasaaradda maaliyaddana waxaa ugu qoran halkan inay tahay mid ka mid ah saamileyaasha shirkadda. Saamileyaasha kale ee aan wasaaradda maaliyadda ahayn ma cata lacagta lagu aasaasay shirkadda. Sida sharcigeeda ku qoran waa 5 milyan, 50 kun oo qura la bixiyey, 50 kana cidda bixisay ma cata. Wasiirkii iyo safiirka bixiyey, wasaaradda maaliyadda bixisay, cidda lacagta bixisay lagu aasaasay ee lagu shubay hadda ma cata. Arrintaasi waa arrin ka soo horjeeda qawaaniinta iyo sharciga Somaliland. Xukuumaddu hadday shirkad samaynayso ama hay-ad samaynayso, marka hore dee waa inay sharcigeedii samaysaa sidii ay walba dhici jirtay. Dabeedna waynu jiraa go-aan xukuumadeed oo ka horreeya oo sheegaya in la sameeyey hawshaas, taasina may dhicin. Waxaa kaloo yaab leh waxaa la yidhi wasaaradda maaliyadda iyo hoos timaadaayo wasiirka cusub ma oga, oo siduu sheegay wasiirka arrimaha dibaddu shalay ama daraatu ka brief gareeyey jiritaanka shirkadaas. Xilka wuxuu la wareegay hadda waa garanaysaana, wasiirka wuxuu la wareegay 6 maalmood ka hor. Marka wasiirkii hore waxaa isweydiin leh xilkii uu hayay maqaar buu weli hayaa, aanu soo wareejin. Wasiirka cusub xeelkii wasaaradda maqaar baan lagu wareejin. Soomaalida waxay odhan jirtay mararka qaarkood ma buuriba laga kareeyey wasiirka cusub. Waxaa kaloo yaab leh in wasiirkii hore ee ganacsiga iyo maalgashigu uu isna yidhi wax waran ka hayay xitaa maqalkeeda maal maqal. Waxaa kaloo yaab leh wasiirkii maalgashiga Soomaaliland ama wasaaradda maalgashigu inaanay iyana war u haynin. Shirkaddan
waxaa madax ka ah ama aasaasayaal ka ah wasiirkii, safiirkii iyo xogeyihii safaaradda oo ah milkiilayaasha sida ku cad shirkadan. waxaanay ku dareen sida mudane baasha sheegay in madaxweyne Muuse Biix uu la og yahay kagana wakiilihii. madaxweyne waxaan usoo jeedinaynaa inuu shacabiga arrintaa warcad ka siiyo. shirkadani waxaa loo aragnaa weel ama haan ama dhiil loogu talagalay in lagu lunsado hantida ummaddan ay abaaraha iyo sicir bararku halakeeyeen. waxaan u aragnaa inay tahay shirkadani tuugo sharciyeysan oo looga faa'iideysanayo hantida ummadda iyo dhaqaalaha kooban ee Somaliland. waxaan u aragnaa awooddii shacabiga ay mas-uuliyiintaasi u hayeen ay u gumanaayeen oo ay si khaldan u adeegsadeen waxay noqon kartaa khiyaamo qaran. Ibrahim Gelli wuxuu yidhi tuugu waa isqarin jiray, tuulada halkuu ka qaatana tahan buu ka guuraa, toddobaadkan xaajow kuwa tiriigsi taa soo baxay, kuwa tiriigsi taa yimi. waxaan usoo jeedinaynaa mas-uuliyiintaas, wasiirka iyo safiirka iyo xogeyahaba, maadaama ay yihiin xilal qaranka u hayaan kale oo fadeexadda weynna soo baxday inay iyagu maanta iscasilaan. Berri maaha inay maanta iscasilaan. waxaa kaloo soo jeedinaynaa haddaan iscasilin in madaxweynuhu xilka ka qaado, madaxweynuhuna uu caddeeyo ummadda shirkadan iyo wuxuu ka og yahay iyo inuu wakiishay mas-uuliyiintaas intaba. waxaa kaloo la yaab lahayd in sababta shirkada loo sameeyey markay sharxayeen labada mas-uul ay yidhaahdeen Somaliland lama ictiraafin, sidaa daraaddeedba loo sameeyey shirkadan inay fududeyso maalgashiga Somaliland. labada agaasime ee ku qoran hadda shirkadu, midba wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, midna waa safiirkii Somaliland ee Imaaraadka. ictiraafkii ku keeni waayeen wasiirnimada iyo safiirnimada, ma shirkaday sameynayeen bay ku keenayaan, midna la tahay